برسب كحجين كجبل كسناجنا ليا أحمد الشيخ ماير كدق مدى عرقة أبو إسماعيل حاج نور حقيات دولة هو سيد دق مدى سيد سعيد عمر عابي يقار كم إذا حل دبانا دقولها الدجان كدق مدى عرقة أبو أيات تعسي وذكرة ودي ري قيس كي قرابة يقار إن كيو كب حي الله ونحريس تي مرحوم حل دبان عبد الله يشام علي سولعين وكتر سنا قولها الدجان كدق مدى عرقة أبو كاسيو أبين مدى حل كوجير يودي مجال دقر ويا عاصمة دمام الكبدلة أنا ومدوين كودن بيجي وشوجة حال ضاق دنك عافي مات كيسا وحنا يجو تعسيد si diraya mas'uuliyinta ay xildhibaanadaasi hadaladoodi kamid ahaa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ordintay abdullahi jaama ali wa xildhibaan golaha deegaanka degmada ceer gaabo ku magac dheeraad suulcayn 27kii bishan shanaad ramadaan kowdeeda ayuu marxuumkaasi wafaaday ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu shanadii ka waraabiyo dembigiisana dhaafo jirjar firdowsa uu ilaahay naga aqbalo inuu geeyo ummaddii uu ka geeriyooday caruurtiisii xaasaskiisii ehelkii golaha deegaanka degmada ceergaabo reer ceergaabo dhammaanba waxaanu leenahay ilaahay samiriyo imaanay naga siiyey maanta halkan ka tacsiyadaynaynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi xildhibaan cabdullaahi jaamac cali suulcayn oo ka mid ahaa golaha deegaanka ee degmada ceergaabo oo xalay dhintay oo qadartii ilaahay iyo waqtigiisii uu u yimi ilaahay waxaanu weydiinaynaa inuu jannadii firdowse ka waraabiyo maalin khayr oo awala ramadaana buu dhintay ilaahay waxaanu u weydiinaynaa inuu inta ugu dambi dhaafayo ramadaanta iyo khayraadkeeda ilaahay inuu ka dhigo baynu ilaahay uga baryaynaa waxaan taasi tiran yar uga dareen halkan ehelkii qaraabadii iyo dhammaan reer ceergaabo iyo dhammaan muslimiinta xildhibaan marxuum cabdullaahi jaamac cali oo ku geeri xalayto geeriyooday waxaan leenahay ilaahay isagana subxaana watacaala qabriga ha u nuuro marxuum cabdullaahi jaamac cali oo xildhibaan golaha deegaanka ka tirsanaa oo xalay geeriyooday ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo ehelkiisii iyo qaraabadiisiina samir iyo iimaan uu ka siiyo kan tacsi uga diraynaa eheladii iyo qaraabihii uu ka tegay allaha u naxariistee marxuum cabdullaahi jaamac cali oo ahaa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada ceergaabo waxaanu leenahay ilaahay qabriga ha u nuuro jannatul firdowsa allaha ka waraabiyo innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun waxaan halka ka tacsiyadaynaynaa marxuum cabdullaahi jaamac cali oo xalayto geeriyooday kowdii bishii rabadaan bisha mayna ay ahayd 27 waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo halkan waxaan uga tacsiyadaynaynaa tacsi tiraanya looga diraynaa marxuum cabdullaahi jaamac cali suulcayn xalay geeriyooday waxaan leenahay ehelkii iyo qaraabadii iyo golihii deegaanka iyo degmada ceergaabo samir iyo iibaan ilaahay cawl khayr qaba haynoogu bedelo sida ilaahay qabriga ha u nuuro kitaabka midigta ha uga dhiibo waanu ilaahay uga baryaynaa allah u naxariistee xildhibaanku waxa uu ifka kaga tegay shan caruura iyo hooyadood innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun cabdiraxmaan axmed ilsari